magacayga waxaa la yidhahdaa dhaqane cali xuseen odayaashii reer wajeer oo weli waxa xaafadda waagberi ku nool aan ka mid ahay arrimaha hadda socda waa arrimo aan ka xunna waxaa la yidhi BBI ayaa maarta wax goynaysa waxaad lama rab anaga waxaan ku leeyahay dad yaraa wata dadkan isaga arrintaas iyada aa wata BBI dadaa ka dambeeya oo iska mid yahay xagga waqooyiga bari markiin majisi aan joogan ninkii aabihiisa asdahay ceelasha sunha loogu daray asdahay aa ka mida dadka wata arrintaas iyada waa tuqaan aad iyo aad aan ugu xunahay haddaan muddadan yarool maaragtay countiga la bilaabay yaa haddaan ahna waqooyi bari indhaha noo kala furmay haddana inay indhihi dhoob nagala saara oo kenyada kale wax ka godob eh annaka nala saara waa arrimaan annaka ka xunnay ma raacsanin arrinta b b i ma raacsanin waa ka hor imaadsan haba yaraatay wax la sharci la bedelaya ma leh sharci amaan ka dambe gobolka kenya waa dhisan yahay madaxweynaha tenyasa la ogol yahay tenyas waxay ka badan haddaas dadaya waad qaldan yahay ha wareejiye madaxda ha wareejiye dad kale meesha ha qabsada kuwa kale ka dambe ha imaadeena generationka waa socdaa one by one sharcigii aan 210 la basmariy in la bedelo haq maaha wax la dadiya wax jira maaha ritaya duqi ritaya baalkii raila waa iska ritaya markiisa ha iska tago digaale musuumaasi looma socdo sharciga la bedelana ma dharka la badsanaa waxbaa lacaga loo socdaa waddanka la dhici rabaa lama rabo looma socdo anisan amasi musuqmaasuq waxaan u naqaanaa soomaaliya sidii maadho ka dhacday kolo maadho soomaaliya waxa ka dhacday dad baa xafiiskii lacag ka xaday waa la soo astagay waa la qabtay 18 sano 12 sano 9 sano ay lacagtay soo celiyaan xafiiskoo laga marfuuq aan isugu daray maan aragna hal qof oo la xukuma aan aragna dadkii lacagta dhacay waan ogsoonahay nguur yaa naagtii aw gaadda gafanaaga yaa qabtay daraja loogu sii daray soo musuqmaasuq looma socdo yaan la isqaldin indhaha waa dharaar anisa sanaamisiyay musuqmaasuq hadda loo socdo qof la xiri 20 sano la xiri arki leeni qof xafiis laga marfuuq aan arki leeni qof shaqo laga qabtay arki leeni haddaba waxaan waa iska sheeko afrikaan wixiisa waa iska sheeko waxaan rabnaa si soomaali u naqani in loo dhaqdo oo ninkii waxadi jeelka la geeyay ninkii waxadin lala shaqeeyay anaga county halkaana waa socdaan dhib kama jira waxaan rabnaa lacagtooda la soo daayo si degdeg ah dadku waa dhib qaba waa haddii asagii rayla ama qoray isgafsanay heshiiyeen rayla wuxuu ku dhannay asagoo ku dhannay kayaan ku dhannay ninkii madaxweynaha ku xigeenka ruuto liiraha oo gacan yariis ahaa oo ku xigeenkiisa ahay aasrida haya ku kala waa soo qaada kii meeshii ku jiray ka bixinaa kuna soo gelina madana ka imaadi kam imaadi wadamaha dhaqaalaha allah hays hadaay aniga magacaygu waxa la yiraahdaa cabey keenan waxaan ka soo jeedaa xaafadda bulajogo hadan arrimaha BBI aan wax yar ka taabto waxay ila tahay wadan oo maaragtay waxaa la yiri nin asdaad qaaday xumo cuskii ayaa la yiri nin asdaad qaaday marka waxa weeye Uhuru Muigai Kenyatta waa heehaabaya waxasuu heehaabaya waxa weeye waxaad soo qaaday nin oo iska joogay duurka oo ciddiis iska joogay oo maaragtay ritaa iska ah Raila Omolo Odinga ninkii waddan ku soo halgamay oo Ruto oo asaga la soo halgamay oo markii horeba maaragtay asaga madaxweynenimada ku simay haddana mar labaad ku simay Raila naftirkiisa Prime Minister ka dhigay ninkii asaga ahaa la tuuray oo maaragtay maanta ballanka baxya marka hadda ballanka baxyadii ayaa socod marka waxaan leeyahay Soomaaliyeey ha yeelina BBI waxa weeya dan shakhsiyad dan oo dad leeyahay ninka fundi hadda loo hadla oo haqa loo hadla meesha ninka haqa ku leh waa Ruto hadda meesha laga bixiyo haq ma jiro wax soconayana ma laha BBI-na ma rabno dana nooguma jirto maxay le BBI waa dad maaragtay boqortooyo wareegta waay aabahay Raila Odinga aa madaxtooyo soo ahaan jire adigana Kenyatta soo ahaan jire anigana ya maanta labadeena ya kabihii aabahayn aan ku socona waxaas meesha ma jirto anybody can become a president.